xubno ka socday komishanka xuquuqda insaanka qaranka Soomaaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana xubnahaasi hoggaaminaysay komishinere Rood Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnahaasi isla markaana u qaybsan gobolka Saaxil. Waxaana xubnahani kormeer ku tageen saldhigyada booliska ee magaalada Berbera, xarumaha cadaaladdu ay ka mid yihiin maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka Saaxil, iyo sidoo kale xabsiga weyn ee magaalada Berbera. Waxaana guud ahaan goobahaasi ay booqanayeen xubnaha ka socday komishanka xuquuqda insaanka qaranka Soomaaliland warbixino ka siinayay mas-uuliyiinta oo ay ka mid yihiin taliyayaasha saldhigyada booliska ee magaalada Berbera iyo weliba taliyaha xabsiga ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta iyo weliba maxkamadaha gobolka Saaxil. Joognaa maanta oo bishu ay tahay 7, waxaan joognaa saldhigi dhexe iyo qaybti isku jirta. Waxaan la kulanay taliyaha qaybta howlgelinta iyo taliyaha saldhiga dhexe iyo saraakiil badan oo baadhista iyo isugu jira madaxa baadhista iyo booliiska ka howlgala saldhiga dhexe. Waxay noo fuliyeen waxalaaliyo wixii aanu howlo uga baahnayn ee aanu kala shaqayn jirnay. Waxaanu kormeeraynaa saldhigyada kale ee ku yaalla degmada gudaheeda iyo gobolkaba intii aan ka gaadhno. Waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhiga dhexe iyo taliyayaasha saldhigyada degmada Berbera oo dhan shaqada wanaagsan ay nala qabtaan. Waxaan leenahay jisaalaa khayr, waa ku mahadsantiin wada shaqayntaa fiican. Booliiskana waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan sida u dhan yihiin shaqada wanaagsan ee amniga ay u hayaan ummadda. Taana waxaan leenahay Allah idinka jisaa mariyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore waad salaamaya. Waxa halkan nala jooga maanta bisha tahay 7 komishinkii xuquuqda insaanka qaranka waxaan naga weydiinayaan howlaha xabsiga, howlaha saldhigga ka socda, maxaabiista situashinka saldhigga. Waan is wareysanay, waxay inooga bahnaayeenna waa nagu jawaa, waa naga heleen. Kadib markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayay komishinere Rood Axmed Yaasiin warbixin ku siisay warbaahinta afaafka hore ee xabsiga weyn ee magaalada Berbera, iyadoona faahfaahin ka bixisay kormeerkoodan ay ku yimaadeen gobolka Saaxil iyo sidoo kale kormeerro kale ay ku soo mareen gobollada bariga Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Saaka waxaan joognaa gobolka Saaxil, halkan waxaan la joognaa xabsiga degmada Berbera ku yaalla ee gobolka. Taliye Xasan ayaana la jooga. Waxaanu galnay xabsiga gudihiisii, waxaan uga fulay waxalaaliyo wixii howl aanu soconay. Waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha iyo saraakiisha kale ee asluubtaba sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaanu ku soo gabagabaynay maanta safarkayaga annagoo gobollo dhowra soo marnay, kasoo bilownay Sanaag, ku xigsiinay Sool, ku xigsiinay Daadmareed, Togdheer, Saaxil. Markaa barigii waanu soo maynay bartamihii Soomaaliland oo Saaxila ayaanu maanta ku soo gabagabaynay socdaalkayaga. Dhammaan madaxda gobolka, dhammaan aan wada shaqayno, barasaabka, maayirka, booliiska, taliyaha qaybta booliiska, asluubta, dhammaan waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan halkan ka qiraynaa in asluubta iyo booliiskaba wax badan yumarayd ahaan ay iska bedeleen. Maanta waxaan leenahay waa ku mahadsantiin wada shaqayntan wada shaqayno iyo soo dhoweynta, waa idinka mahadnaqaynaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.